kulanti wacna akhyaarta soo dhawaada dhammaantii meel walba ku sugan tihiin su'aalihii ayaan ka jawaabayaa su'aalo yar oo kooban oo la ii soo qoray qasabna igu noqotay inaan ka jawaabo su'aasha ugu koobaad aan qaadanayaa joker maanka ayaa wuxuu ii soo diray kooj dadka raba bulkinka inay sameeyaan isbuucii jiimka meeqa maalin ayaa ugu fiican inay tagaan iyo intee saac baa laga rabaa inuu ku jiro marka horeta joker soo dhawaan ku leeyahay su'aal aad u wanaagsan ayaad i weydiisay dadka marku bulkinka ay ku jiraan ama dhalinyarada waxaa fiican inay training gareeyaan 3 maalin ilaa 4 maalin isbuucii ka badan uma fiicno waxaana fiican inay cunto badan cunaan hurdo fiicanna ay seexdaan saacadana waa 1 saac iyo bar ilaa 2 saac ama ku filan soo marka waxay ku xiran tahay inaad stretching sameysid inaad iskululeysid inaad yacni kadib aad compound exercise ka soo diyaarisid soo saacad iyo bar ilaa 2 saac fiican dadka ku dhahay 45 daqiiqo in and out dadka cirbadaha isticmaalaya ku qaldayna soo marka dadka isku ma qusayn adiga waayo dhiiggaada dhaqsin ma dhaqaaqay si uu dhiiggooda u dhaqaaqayo dhaqsina muruqaada ma buuxsamayo soo marka waa inaad cadaadisaa oo ka shaqaysaa recovery fiican saa ogshidna waa inaad 3 maalin ilaa 4 maalin aad training gareysid su'aasha xigta ayaan ugu gudbaa insha allah maxamed ayaa wuxuu soo diray salaam bro waxaan kaa codsanayaa full day dietkaaga inoo soo diyaariyo waa soo diyaarna waa ku guda jiraa hadda waxaan sameynayaa routinekayga trainingka iyo videogan aan hadda wado macmacaanka iyo waxyaabaas aan kusoo gudbinaa markii macmacaan aan u baahanahay iyo su'aalaan aan ka jawaabaya kabacdi waxaan ku xigi doonaa trainino muhiim ah oo dadka ay rabaan inaan usoo geliyo kabacdina waxaan soo gelinaa routinekayga markaan katiko ku jiro waxyaabaha aan sameeyo kadibna waxaan soo gelinaa insha allah supplementigeyga full day of eating waxyaabahaas oo dhan aan soo gelinaa insha allah maxamed mc ayaa wuxuu soo dhahay waa tiijo wallahi waxaan ka helay sidaa waxay u sharaxayso yumar wal model maasha allah walaalkay mahadsanid qaabka ay ugu qeexda wanaagsan soo dhawo walaalkay waxaan rabaa inaan masal geyn galo jiimka waa ku cusbahay talo fiican sii talo wanaagsan aan ku siinaa walaalkay qof walba raba miisaankeenu isku kordhiyo waxaa fiican marka ugu horeyso cunto wanaagsan protein intakeaad inaad ogaatid number one number two hurdo fiican aad hurdid number three biyo badan aad cabtid qudaarta iyo protein intakeaada iyo fiberka iyo fatka dabiiciga ah intaas inaad ogaatid wixii ka dheeri ah waa ku darsan kartaa waa dhib malahan laakiin intaas waa inaad joogtaysaa mar walbo hurdo fiicanna aseexatid trainingkaada aad aadid stresskana aad iska dhaaftid intaas ayaa haboon intaas ayaan kugu tarsan lahay macmacaanka iyo waxyaabaha kaletan inaad iska diisid dadkana warkooda aadan maqlin jeebkaada inta awoodidna isticmaashid mideeda kaleeto dadka maaragtay cirbadaha iyo waxyaabahaas kugula talinayo ama waxyaaba qaldan kugula talinayo ma fiicno caafimaadkaadana uma fiicno cilmi aado u lahayna inaad ku dhaqaaqadina ma fiicno tal ahaana ay iga tahay taasna marka waxaan kule guuleysan walaalkay wax walba u baahan tahana instagramka iga soo qaban kartaa walaalkay wixii aa markaas aan aqoon u leeyahay waa kula wadaagi doonaa insha allah xamse ayuu cilmi san kordhinta kasoo hadal oo video kasoo samee please video ayaa hore ugu soo sameeyey miisaanka qaabka loo kordhiyo protein intakeaada inaad kor u qaadid fiber inaad cuntadaad ku jirto dietkaada ku jiro carbka inuu controlan yahay iyo fatka dabiiciga ah inuu ku jiro biyo badan inaad cabtid vitaminaadka iyo mineraladka u baahan tahay inaad qaadatid hurdo fiicanna inaad seexad hooy dhafarka iska dhaafuriya ayilid waxaa kula kaftamooya su-aasha xigta waxaa waaye coach maanta ayaan soo booqday ku leeyahay bilaal meesha aanoo raadinayo complex exercise laakiin waxaan ogaaday in xataa cunada iga qaldan tahay arday aanahay okay way muddo ah ku jira jimka laakiin natiijo la taaban kara maa helay 67 kilo waayo wiilkan caloosha faadka iga saaraya ku dhahay hard worker ahay iyo la tali hadday macquul tahay exercise ahaan iyo jadwal ahaan iyo cunnada mahadsan walaalka horta marka ugu horeysa haddii aad u baahanta su-aalo khaasoo diib ah inaa weydiisid instagramka iga soo qabo waa kaaga jawaabi doonaa haddii 67 aad tahay dhirirkaada ma aqaani hadda wuxuu yahay laakiin muhiim saasa ma ahan hard workerna aad tahay caloosha faad uu kaa saaray waxay ka dhigan tahay cuntooyinka aa cunayso cunto quality le ma ahan cuntadaad inaad saxdid number one waa cuntada cuntada markaa saxsid exerciska ka bacdi usoo gudub soo marka cuntada inaad iska saxdan kugula tali lahay protein fat horaa uusoo sheegay faadka dabiiciga ah weliba iyo kaarabka hilibka iyo waxyaabahaas iyo digaagga iyo hilibka inaad ka raadisid proteinka iyo maaragtay ukunta iyo waxyaabahaas maamaasantahay wixii maaragtay ziyaada ah halkaas ayga soo qaban doontaa insha allah ubaha waxay leedahay qof aan ahay waqti aan helin ka wada kuna xanuunsada brotiinka qalalan ka hor jimka weliba salaada subax kadib taas ma fahmin qaybta ugu dambeyso laakiin brotiinka qalalan haddaad ku xanuunsada qasab maaha brotiinka waxaa ka raadi kartaa brotiinka cuntada sida hilibka guduudan oo lo'da ama geela ariga faad badan u leeyaha ka fogow digaagga shafkiisa iyo waxaa kaleeto cuni kartaa ukunta iyo waxaa kaleeto cuni kartaa kalluunka intaas ayaa fitamiin fiican ka heli kartaa
هدي دقالها وكوسامحين صومالي أجوكتيدو كلاتي مثلا هيلي بدن عادة هيلي كرين مصر تجدودا بروتين بدن عليها هاي أنتو يك طبيعي كأحو بروتين بدن على جهلا أنتو وبدن مركا وحي سؤال خاص أعتقد إن تجرام فيك سوق إن شاء الله إن عدو حولي هاي كوج وحى وما صنت هاي أديكو فاتك كنترول أي ميسان ككورين تكسوه سامي أوكي فاتك كنترول كيسان كوشيغا حرت فاتك وحوه ليها عافيمات إلا إلا بيتو من مركو قارا فاتك جيرك هذا عافيمات واي قفكن وكوشاقين كرا مرقان وكوليسي كرا لكن هدو يرادو أنيقو حاربا سيكس باقيق إنو مقضو وحان ربا ميزان كيناس كو كرديو وحي تيجي سان لابسانو سدح سانو إنو دايد جوكتا أو كجرو أو يعني بقول أما لابا بقول أما سدح بقول أو بغنان إنو سير بلاس أو نقضو تاسنو وي أتكاني سان أنيقو حان كولا تالي لاي قفك إن أو ماركتي بروتين في عنو عنو جين أو قلو عنده سير بلاس فم شاب بقولي أو يراتو متاه بلسيم كيسو كشاقيو فادي بيها مركي قلان كبعد عنده ينكا لديرات كينو سكبافو وترتي ترتيب أو كنترول جير كيسا ساس أيو مرقب بدن لبسن وقودت كو سامين كرا لين مسل سيدي اللي سو سارا سؤال شهوري تو أمك جواب أي تنو قسيسا لين مسل كوا إنا دايت جوك تأها أدكو جرتا هورانو وصو شاقي تاسنا واحد بدن كومو ويناني سيد وليا الله استكينا آنسا سو مركا سكو دلدل أفكي كعانتي سوبر وي يورب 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 كوهاي وراك سو حل دايت كمركي بولكي كلا سمينايو سو استي مير ابا وحالا غهربا ككن ان نقطيد بلبلارك اسم سحدي فادك اضو حير كو كنترول وحا او كنترولي كرتانا عيابا ما معانك بنانكا كوكونيس كنتو كلا بنانكا كوكونيس يراك هوغا اسك دافتي انت نظيف ابو اديك اكرستي سيدي ديس ايفرثين اي كنترول انت ان استعملت حركنا سو اشادينا كجو ورالك ان شاء الله قولا وبرجينا انت سي سؤالي ويكي ما انت سؤالي لي سو ود ويدي انت هم مسنتك سو شيء فيديو حق ان شاء الله وحن دي سو كوبيدونا وحنا تكون فرحتين وحجالاً جاهدين بالله بدونا إن شاء الله ومركزنا وحيا بفائدة إذين لأكوة دكولي سدوتين إن شاء الله وولاك عباسي سيعايف بيبيد لي وحان إذنكم قتل لك الفيديو وغان سؤالهن إنان كجوابه وحيا بها ما معانك عن أباها كرمال كان دايد عمكو جرنا إنا دي صوب فندقو سيا فيديو وكا أركي دوتين كون راح حس إن شاء الله بلانتين واشقو ستي ميرش بيس آم okay waxaan sameeyayna marka mamacaanka markaan daayadka ku jiro mamacaanka oo ay qabto marka aniga waxa ay yaqaada ah mamacaanka badan qabto banaanka cuntooyinka ay ma qabtaan video ku soo balansan marka mamacaanka sameeynaa waxaan ka sameeynaa markaas oats ka cashada aan ku cunay lahay iyo caano ama yaani caana fadhiga aan ku darsan lahay soo marka maadaama tartanka hadduu san isoo dhawayn low fat caana yar ku darsada inta ay ugu jiraan borsh waxa kana 100 gram ah proteinka caagana ku soo shubta hal qaado protein ah iyo ukunta waatana hal xabo ukun ah inta sa ka sameeynaa bas iyo hal xabo moos piu